galmudug waa state istaadiyada Soomaaliya kamida Soomaaliya oo noqotay dowlad federaal oo intaas oo state ka kooban dadkii u dhashay marka haday u arkeen in dhibaato ay ka jirto dhibaatadii la qodobeeyay in wax laga qabto oo loo istaago dadka ay ka sugeysa waa intaan iyo inta kale anigu galmudug hadda 3 bilood baan soo moogahay yacni 3 shay oo laga ducaysto ayaa galmudug taalay colaad baa taalay abaar baa taalay cudurna waa yaal markii halkaasoo kale ay gaaraan bini'aadamku waxaad moodaa marka noloshii inay sii dhumayso haddaad hadda aad fiirisid bini'aadamku habeen habeen iyo dee labalaba la iskaga dhow yahay dhinaca kale oo waqooyi ka xiga inkastay ka horreysay haddana waxay ahayd maanta inay ka daba dhowdahay waxaa u dhexeeya maanta faraq aad iyo aad u siyaada maamulka iyo nidaamyadii kala horreeyey ayaana sababteeda iska leh iyadu dhibaato gooni ay leedahay ma ay jirto marka waxaan leeyahay yacni in galmudug loo istaago oo wax laga qabto waa wax aad u muhiima maamulka ninkaa odagaa ugu horreeyay suu sheegay maamulku waxa weeye waa wax dadka ka yimid oo ay dadku keensadeen haddii marka wixii laga rabay laga waayo in la yidhaahdo nadaaya da wax eeba maaha inuu qofku iska joogo meelusu waxba ka qabanayn waxba dhibaata ma leh keliya waxaa loo baahan yahay haddaan rabna inaan waxsana inteedaan iyo in kaleeto inaanan uga sii darin oo aan meeshaan qabaa'il baa lagu degan yahay maadaama qabaa'il lagu degan yahayna in laysxaq dhowro oo laysharfa ayay u baahan tahay waxaa laga yaabaa nin annaga naga mida maanta inuu u arko galmudug inay tahay gacan iyo gaari waa in la degan yahay marka ninkaas sidaa ku qancin lahayd ood ku keeni lahayd walaalkaa una fahansiin lahayd dhibka jiro ayaa shay muhiima horta awalan xukunka haddii la rabo in la bedelo waa in lagu bedelaa xukunkii hore ka wanaagsan oo wax u qabanahaya dadka na odayaha dhinacayga taagan gacanta taagahaya laakiin waxaan anigu soo dhoweynahayaa in galmudug loo istaago intaan iyo inta maqan la doono la raadiyo dowladda dhalatay oo hadda ku cusub dalka ay noqoto galmudug la jaanqaado xaqa ay leedahay looga doono dhulkan waa dhul burwaaqaa baddii iyo macdantii iyo xoolihii iyo waxaba yaraatee ka maqan lama arko qaninimo u dhiman ma jirto dadku waxay u haysaan inay khudaarta iyo beeraha iyo dhulka ay jiraan inay qaninimadu jirto laakiin qaninimadii dhabta ahayd halkaasay taala ooyalka iyo macdanta ku jira galmudug keliya hadday sidee tahay loogu doono ayaa baahidoo dhan soo koobi karta anugu istaagna kulligeen galmudug walaalaha kaleoo maqanna hala wada doona aniguna diyaar baan ahay inta wax ka dhisayso wax ka taagan haddii ilaahay idmo in badan oo walaalaha oo diyaarana waa ognahay wabilaahi towfiiq insha allah waan isuwada garabsaana wanaagna hala soo dhaweeyey insha allah bishaaro macaamiil ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta somtel adigoo isticmaalaya mobilkaaga simikaar la-aan habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeega esim si aad u furato adeega esim haddii aad isticmaalayso samsung ugu horayntii gal sitinka mobilkaaga kadibna dooro simikaar manager sidoo kale dooro ad mobile plan ku iskaan garee qr codeka ku ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta somtel ugu dambayntii confirm garee hambalyo waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeega esim ee shirkadda isgaarsiinta somtel si aad u furato adeega esim haddii aad isticmaalayso iphone ugu horayntii gal sitinka mobilkaaga kadibna dooro selyor sidoo kale dooro ad selyor plan ku aadi qr codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta somtel ugu dambayntii confirm garee hambalyo waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeega esim fiiro gaar ah ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeega esim mahadsan maamulka koonfur galbeed dadka dhan ayaa markhaati ka soomaal dhan markhaati ka adduunka dhan markhaati ka waa meeshii ugu darnayd oo markii la geeyey hoggaanka hadda jooga koonfur galbeed ay dhibaata ka dhacday raggii murashaxiinta ahaa roobow mukhtaar roobow uu ku jirayna maaragtay iisheeg meeshaba laga soo xiray laga soo afduubay muddo 3 sana uu halkan muqdisho uu maaragtay si sharci dara ugu afduuban yahay 15 qof ayaa lagu dilay meeshaas 26 qofna waa lagu dhaawacay dadka la dilay waxaa ka mid ah mudane ka tirsanaa baarlamaanka ee baarlamaankii koowaad ee koonfur galbeed ayaa ka mid ahaa dadka la dhaawacay waxaa ka mid ahaa cunug 7 jir ayaa ka mid ah 26 qof qofka ugu yar tahay dhagax ku dhacay ayaa meesha ka dhacay dadka waxaa laayay booliiska federaalka
ayaa laayay dadkii ka dambeeyey dhibaatadii meesha ka dhacday hal qof oo loo xiray ma jiro ilaa in lagu dallacsiiyo oo maanta darajooyin waaweyn ay ku qaateen mooye gaboodfalladaas meeshooda yaallaan halkooda ayay noo taagan yihiin waxaan rajaynaynaa haddii eebbe idmo oo dalkan laga helo garsoor madax bannaan waan la tiigsan doonaa haddii aan la helinna meel kastoo aan ka helin ayaan la tiigsan doonaa ee dhinaca kale dadku way isaga qasbanaadeen maadaama maamul kale aan meeshii jirin odayaashii inay u tagaan oo maaragtay isheeg ay la shaqeeyaan ayaa maaragtay isheeg ay sameeyeen laakiin haddee maamulkii ma noqon mid ka tarjumaya ama difaacaya danaha dadka reer koonfur galbeed bimaalow center moolka bimaalow beri dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay bimaalow center xog ballaaran ma naga siin kartaa haa moolka bimaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay ma xarunta ganacsiga ee bimaalow baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo bilaash maaha hadalkaygu bimaalow santa waa mool baaxad weyn oo boqollaalshay oo kala nooca barta aad ka helayso qiimuhuna boqon oo goys maaha tayadu waa mid lahuba boqolkiiba boqol bulshadu ay u bogeen wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto ha ahaato elektroonik baakadaysan wax kastoo suuq looga baahdo bakeeriba ha u yaraato waa barta aad ka helayso bimaalow santa moolka bimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh maacuun noocyadeeda kala duwan qalabka elektroniga sida qasaaladaha frinjeerka kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan meekab tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa bimaalow mool adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada kulayl iyo rafaad waqti badanna uusan kaa lumin qiimuhuna waa mid aan ku eriyey bimaalow center xarunta ganacsiga ee bimaalow barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee macalin bimaalow maamulka koonfur galbeed dadka dhan ayaa markhaati ka soo mal dhana markhaati ka adduunka dhana markhaati ka ah waa meeshii ugu darnayd oo markii la geeyey hoggaanka hadda jooga koonfur galbeed ay dhibaato ka dhacday raggii murashaxiinta ahaa roobow mukhtaar roobow uu ku jirayna maaragtay isheeg meeshaba laga soo xiray laga soo afduubay muddo saddex sana uu halkan muqdisho uu maaragtay si sharci dara ugu afduuban yahay 15 qof ayaa lagu dilay meeshaas 26 qofna waa lagu dhaawacay dadka la dilay waxaa ka mid ah mudane ka tirsanaa baarlamaanka ee baarlamaankii koowaad ee koonfur galbeed ayaa ka mid ahaa dadka la dhaawacay waxaa ka mid ahaa cunug 7 jir ayaa ka mid ah 26 qof qofka ugu yartahay dhagax ku dhacay ayaa meesha ka dhacay dadka waxaa laayay booliiska federaalka ayaa laayay dadkii ka dambeeyey dhibaatadii meesha ka dhacday hal qof oo loo xiray ma jiro ilaa in lagu dallacsiiyo oo maanta darajooyin waaweyn ay ku qaateen mooye gaboodfalladaas meeshooda yaallaan halkooda ayay noo taagan yihiin waxaan rajaynaynaa haddii eebbe idmo oo dalkan laga helo garsoor madax bannaan waan la tiigsan doonaa haddii aan la helinna meel kastoo aan ka helin ayaan la tiigsan doonaa ee dhinaca kale dadku way isaga qasbanaadeen maadaama maamul kale aan meeshii jirin odayaashii inay u tagaan oo maaragtay isheeg ay la shaqeeyaan ayaa maaragtay isheeg ay sameeyeen laakiin haddee maamulkii ma noqon mid ka tarjumaya ama difaacaya danaha dadka reer koonfur galbeed bimaalow center moolka bimaalow beri dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay bimaalow center xog ballaaran ma naga siin kartaa haa moolka bimaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay ma xarunta ganacsiga ee bimaalow baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo bilaash maaha hadalkaygu bimaalow santa waa mool baaxad weyn oo boqollaalshay oo kala nooca barta aad ka helayso qiimuhuna boqon oo goys maaha tayadu waa mid lahuba boqolkiiba boqol bulshadu ay u bogeen wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto ha ahaato elektroonik baakadaysan wax kastoo suuq looga baahdo bakeeriba ha u yaraato waa barta aad ka helayso bimaalow santa moolka bimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh maacuun noocyadeeda kala duwan qalabka elektroniga sida qasaaladaha frinjeerka
kookarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo. Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make-up tayadiisu sareeyso iyo udug nooc kasta leh. Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyay oo quruxdaada soo saaraya. Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka. Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyo Maalow Mall adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada kulayl iyo rafaad. Waqti badanna uusan ka lumin, qiimuhuna waa mid aan ku eriyay. Biyo Maalow Center, xarunta ganacsiga ee Biyo Maalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakeysan ee Macalin Biyo Maalow.